guud ahaan waxaa saaka gobolka Saaxil si rasmi ah uga bilaabay imtixaanaadka shahaadiga heysana dugsiyada 2018-2019 waxaana kormeer ku maray dugsiyada magaalada Berbere ee fasalada 4 iyo fasalada 8 ee imtixaankaasi looga fariisanayay barisaab ku xigeenka gobolka Saaxil oo weheliyay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil oo la hadlayay qaar ka mid ah ardayda imtixaanadkaasi fariisanaya waxa uu kula dardaarmay in imtixaanadka marka loo qaybiyo si degan uga shaqeeystaan isla markaana ay ka fiirsadaan jawaabaha ay bixinayaan maadaama imtixaanka laga qaadayo waxyaabihii ay dhigteen ama bilaaba isla maanta inay u fariisato imtixaanka shahaadiga ee 2018 iyo 2019 sanad dugsiyeedka in Ilaahay ku guuleeyo inay noqdaan kuwii wada gudda gaar ahaanna ka soo hooyo guulo dhammaan gobollada dalka darajooyinka u sarreeya aynu rajaynayno inaynu qayb lixaadle ka qaadanno waxa mar walba wasaaradda heer gobol iyo heer qaranba laydinkala dardaarmaa waxyaabaha burin kara inaa ku weydaan imtixaankiinna sida qishka habsanka iyo wixii la mid ah iyadana waxaan idinkala dardaarmayaa muddada uu socdo imtixaanku inaa heegan u ahaataan qalbigiinnuna uu soo jeedo keliya in wixii laydiin dhigay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo isaguna warbaahinta la hadlay waxa uu tilmaamay in guud ahaanba gobolka Saaxil si rasmi ah uga bilaabay imtixaanaadkaasi waxaa loo bilaabmaya imtixaanaadka shahaadiga ahaa guud ahaan imtixaanaadka shahaadiga waxaa u fadhiisanaya arday gaadhaysa 1,250 waxa weeye ardayda secondary-ga u fadhiisanaysa imtixaanaadka fourka 720 ardayna waxay u fadhiisanayaan imtixaanka dugsiga hoose dhexe 18 goobood baa guud ahaan imtixaanka lagu galayaa 7 goobood waa dugsiga sare 12 goobootna waxa weeyaan dugsiga hoose dhexe maanta ardayda fariinta halkan u marinaya waxa weeyaan imtixaankaaga ardayow ka khalkhal kaa gelinaya ama kaa kansal garaynaya iska ilaali moobilka iska ilaali waraaqo iyo waxyaabo qish la xidhiidha iska ilaali guud ahaan maanta waalidka fariinta halkan u marinaya waxa weeyaan inaanay ardayga usoo dhiibin wax moobil la yidhaahdo iyo waxyaabo la mid ah ardaygu haddii uu moobil soo qaato laba khasaar baa ku dhacaya mar imtixaankiisiba laga joojinaya ku kansal garoobaya marka kalena moobilkii ayaa sidoo kale wararka naga soo gaaraya degmada Sheekh Mandheera Bulaxaar ayaa sheegaya in deegaanadaasina si nabad ah uga bilaabmay imtixaanaadkaasi shahaadiga ahi Mubaarak Nirig Star TV Berbera.